hey bismillah taariikhdu markii ahayd 23 bishii 2019 waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah kow maxamed xaaji axmed ilka case 72 jir ah ina faadumo cumar xasan ku dhashay shabeellada hoose labo saalim siciid maxamed salmaan 72 jir ah ina leylo xasan cumar ku dhashay shabeellada hoose saddex axmed maxamed haashim carab 26 jir ah ina cadday axmed islow ku dhashay shabeellada hoose kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qarandumis iyo dilal bareer ah eedahaasi oo kale ah kow taariikhdu markay ahayd 10 bishii 8 2016 marxuum cumar maxamed abiikar labo marxuum sarreeye guuto bool ismaaciil axmed ismaaciil makayaalow taariikhdu markay 28 bishii 10 2016 saddex taariikh 27 bishii 4 2017 marxuum eki sarreeye guuto maxamuud xaaji cali afar taariikhdu markay ahayd 24 bishii 9 2017 marxuum eki sarreeye guuto xoogga cabdulaahi maxamed sheekh xasan quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum ekis dable xoogga maxamed bile gacmey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed shan taariikhdu markay 16 bishii 1 2018 marxuum cabdulqaadir daahir diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta soomaaliyeed lix taariikhdu markay 20 bishii 2 2019 marxuum maxamed cabdiraxmaan maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 23 bishii 2019 maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19 bishii 7 2020 maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii 11 2020 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa wabillaahi towfiiq.